معلوماتك ku saabsan khaladka ku yimid waraaqda cod bixinta aqalka degmada 76A ayada oo ay sabab u tahay khalad dhanka kala cadaynta ah. Ismaamulka Rimsi wuxuu soo saaray waraaqda cod bixiyaha maqan oo si khaldan uu ugu qoran yahay musharax geeriyooday oo ahaa musharax ugu tartamayay xisbiga jamhuuriyadda aqalka wakiilada degmada 76A ee Minnesota. Arrintu waa mid khusaysa dhammaan waraaqaha cod bixinta ee 11 deegaan doorasho oo ka tirsan ismaamulka Rimsi, kuwaas oo ku yaala degmada 76A. Arrinka waxaa la ogaaday kadib markii xudeynta dadka goobta codbixinta ka maqan ay bilaabatay. Waraaqaha codbixintu waxay si khalad ah u qorayaan Beverly Patterson in uu yahay musharax u taagan xisbiga jamhuuriyadda aqalka degmada 76A, halkii laga rabay in uu ku qornaado Scott Hesselgrave. Si arrinkan loo saxo, ismaamulka Rimsi waxay bixin doontaa waraaqo cod bixin oo cusub lagana saxay deegaan doorashooyinka ay saameysay gudaha Minnesota. Codbixiye kasta oo ku codeeya waraaqda codbixiyaha goobta codeynta ka maqan waxay ku bedeli karaan waraaqdooda codbixinta midda cusub ka hor ilaa 7 maalinka doorashada. Dhammaan waraaqaha codbixiyaha goobta codeynta ka maqan kadib Oktoobar 3-deeda waxaa ku qornaan doona musharaxa saxda ah ka hor inta aan waraaqaha codbixinta ee dib loo saxay aan la soo saarin. 1 ilaa 189 waraaq oo codbixiyaha goobta ka maqan loogu talagalay oo khaladaad ku jiro ayaa loo diray codbixiyeyaasha. Macluumaadka loogu talagalay codbixiyeyaasha ayada oo la raacayo go'aamadii ka soo baxay maxkamadda sare ee Minnesota, ismaamulka Rimsi wuxuu siin doonaa waraaqaha codbixinta saxda ah ee loogu soo bedelay kuwii khaldamay dhammaan codbixiyeyaasha. Halkan waxaad ka helaysaa xulashooyinka loogu talagalay codbixiyeyaasha ay soo gaareen waraaqaha codbixinta ee aan saxda ahayn. Haddii aadan weli codsan waraaqda codbixinta ee codbixiyaha goobta codeynta ka maqan, waraaqaha codbixinta bedelka ah ee la heli karo kadib Oktoobar 3-deeda waxaa si sax ah ugu qornaan doona musharaxa saxda ah ee xisbiga jamhuuriyadda ugu tartamaya aqalka degmada 76A. Waxaad codsan kartaa waraaqda codbixiyaha goobta ka maqan, codkaagana khaladkaanu ma samayn karo. Haddii aad heshay waraaq codbixin oo aan sax ahayn laakiin aadan weli codayn, fadlan iska tirtir waraaqda codbixinta ee aan saxda ahayn. Waxaan isla markaaba lagu soo diri doonaa mid kuu bedelaysa. Waraaqda codbixinta bedelka ah waxaa ku qornaan doona musharaxa saxda ah ee xisbiga jamhuuriyadda ee u tartamaya aqalka degmada 76A, Scott Hesselgrave. Haddii aad mar horeba soo celisay waraaqda codbixinta ee aan saxda ahayn, codbixiyeyaasha helay waraaqda codbixinta ee aan saxda ahayn mar horena codeeyay waxaa u furan dhowr khiyaar si ay u xaqiijiyaan in codkooda la tiriyey saxna uu u noqdo. Xulashada koowaad, waxaad dooran kartaa in aad ka dhigto waraaqdaadii codeynta ee hore mid xumaatay adiga oo ka wacaya xafiiska doorashooyinka ismaamulka Rimsi 6-5-2-6-6-2-7-7, kuna wargelinaya shaqaalaha doorashooyinka in aad jeclaan lahayd in aad hesho waraaqda codbixinta bedelka ah. Waraaqda codbixinta oo ay ku qoran yihiin magacyada saxda ah ee musharaxiinta ka tartamaya degmada 76A, sidaasi la mid ah dhammaan xafiisyada kale ee ku qoran waraaqaha codbixinta ayaa intaas kadib lagu soo saari doonaa. Waraaqdii hore ee codbixinta lama tirin doono. Waxaad intaa kadib dib ugu codayn kartaa dhammaan xafiisyada ku qoran waraaqaha codbixinta ee leh waraaqaha bedelka ah. Waraaqda codbixinta ee bedelka ah ayaa la tirin doonaa. Xulashada labaad, haddii aad doorato in aadan waraaqaha codbixinta ka dhigin mid xumaatay, aadna u codeyso musharaxii geeriyooday, kadib codkaaga degmada 76A lama tirin doono sababtoo ah musharaxu xaq uma lahan inuu xafiiska qabto. Xulashadaada xafiis kasta ee kale ee ku qoran waraaqaha codbixinta ee hore waxaa lagu minguurin doonaa waraaqda codbixinta bedelka ah, waana la tirin doonaa. Xaaladaas oo kale, dhammaan codadkaagii hore waa la tirin karaa marka laga reebo codka degmada 76A. Xulashada saddexaad, haddii aad doorato in aadan ka dhigin waraaqdaada codbixinta mid xumaatay, aadna u codeysay qof aan ahayn musharaxii ka taagnaa 76A ee geeriyooday, haddaba codkaaga degmada 76A waa la tirin karaa sababtoo ah codkaagii hore waxaa leh musharax weli xaq u leh inuu xafiis qabto. Xaaladaha noocaas ah, dhammaan cidda aad u dooratay xafiis kasta oo ku qoran waraaqda codbixinta oo ay ku jirto degmada 76A waxaa lagu minguurin doonaa waraaqda codbixinta bedelka ah, waana la tirin doonaa.